نبضة يا الشباب إن الديجان كان دبو لو ريجن إن الديجان كان دجال عصبي كدعين إن دور الشدة جودي أيال السمائي سيد شرعي وقبته قبه جبلان شرعي دستور كدل كنا وقبه إن جودي جاس هوليهيس فرقلين تلقي دايو جوده هان أنا جاي يدين كبر hadaan u soo noqdo deegaan doorashayaasha galmudug horta waa laga hadlayo waxa ka dhacay ilaa iyo hadaba waa tii la sheego madaxweyne iyo raisul wasaare meel looga hagaagama laha sod waste dhibaatooyinka ka dhacday goobjoog ay ka ahaayeen nimankan waa kulli ninkan uu maqna laakiin odaygan uu ogaa ilaa iyo hadana dhibaatooyii aan wax la taaban kara aan laga qaban si ay dhibaatooyii sod waste iyo galmudug ay soo uga dhicin ilaa oo waxaan hadda rabnaa meeshan waxaan aan gurmad aan u nahay inaan ka hortagno ileen anaga waxaan nahay baarlamaan ama oo wadankan mas'uuliyadiisa qaaday mana yeelayno laba qof oo villa jooga inay Soomaaliyo dhan ay walaaqaan kama yeelayno waxaan u taaganahay inaan badbaadino dadka Soomaaliya waftigu markaas wareysanay ee xaaladda amniga oo Amsoom iyo Jubaland police Amsoom police iyo Jubaland police iska kaashanayaan ee arrimo fara badan oo dhinacyo taabanayay nagala tashadeen ee way jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ahayn processka sidee wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro ama ba in time kiisa iyo talooyin ee hal yiraahda garoonka ninka ku jiro ninka daawanaya ayaa khaladaadka sax marka maadaama gudiga doorashada Jubaland ay hawsha wadaan beesha caalamkan ay duska fiirsanaysaa dabcan talooyin bay soo jeediyeen talooyinkani aad iyo aad baan u soo dhaweynay walow in loo bedelo go'aanno ay ku xirantahay gudiga doorashada ay ku xirantahay shuruucda iyo xeerarka ay noo degsan si wanaagsan baan soo afkaranay waxaa ka soo horreeyay wafdi shalay asigana noo yimid oo aan dallan walaalano saaxiibaha ka socday taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd cid walbana waxay ku talinaysaa Jubaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah sida annaga baan hore ugu go'aansanay waynu ku qancayeen sida ilaa hadda xaaladda u socoto xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalaha u baahnaa Amsoom Police maadaama ciidamada dowladeedka Jubaland isku filan yihiin talooyinkaas la soo qaatay dabcan annaga systemka ama nidaamka socda waxaa u madax bannaan hoggaaminaya gudiga loo xisaaray laakiin talooyinka ay beesha caalamka na siiyeen annagana waxaan u gudbin doonaa gudiga gudiga ayaa isagana marka halkaas waxna ka qaadan doono waxna sharciyadda haddii waxay sharciyaddu diidaysana ka joogsan doono waxay sharciyaddu ogolaanaysana ka bedeli doono haddii aan leedahay.